waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiinba soo dhawaada kuna soo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey waqtiyadan oo kale bogeena youtube-ka aad ka daawan jirteen waxaan idinkugu soo gudbiyaa xaaladihii dalka siiba arrintii laascaanood iyo wararka xiisaha leh ee la hadalhayo ayaan ku dulmaraa daawada barnaamijkan waxaan kugu hayaa qodob aad dalbateen inaan falanqayn ka soo bixiyo oo ku saabsan qorshaha uu wato madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi oo uu yiri ha la dedejiyo kulanka aniga iyo Xasan Sheekh ina dhexmarayo wuxuuna codsigaas ka dalbaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu wado qorshaha labada dhinac la isugu horkeenayo haddaba saddex su'aal ayaan uga jawaabi doonaa barnaamijkan qaarkoodana sax yihiin qaarkoodana falanqayn aan ku sameyn doono iyo waxa loo malaynayo marka dib loo tixraaco dibna loo fiiriyo taariikhihii hore ee kulamada labadan dhinac sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Faisal Cali Waraabe oo sheegay ama xaqiijiyeyba isagana inuu jiro qorsho Muuse Biixi uu ku doonayo inuu kula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud oo kulankaasna la dedejiyo saddexda su'aal ayaan isweydiineyna marka oo arrintan ka dhalatay waxaa weeye kow muxuu Muuse Biixi u doonayaa in la dedejiyo la kulanka Xasan Sheekh waa su'aasha koowaad su'aasha labaad waxaa weeye maxaa kulankaas looga hadli rabaa ma arrintii laascaanood ba mise wadahadalkii horey Soomaaliya iyo Soomaaliland ugu socday ayaa looga hadli rabaa saddex oo su'aasha saddexaad oo barnaamijkan aan uga jawaabi doono waxa weeye sababta uu Muuse Biixi u codsaday in la dedejiyo kulankan waxay leeyihiin waa cadaadis uu la kulmayo cadaadis dhanka laascaanood iyo dhanka Hargeysa uu kala kulmayo haddaba cadaadiskan hadduu cadaadiskan uu Muuse Biixi la kulmayo sidee ayuu uga dejin karaa haddii uu la kulmo Xasan Sheekh siduu uga dhici karaa cadaadiskan haddii uu Xasan Sheekh la kulmo waa saddexda su'aal ee arrintan ama qodobkan ama barnaamijkan aan daawada uga jawaabi doono adigana waxaan aaminsanahay inaad ila socon doontid si wax badan aad uga ogaatid xaaladda waddanka iminka uu ku sugan yahay daawada madaxweynaha Soomaaliland waa Muuse Biixi wuxuu doonayaa in la dedejiyo kulan dhexmara madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne Biixi kaas oo iyana door kaas oo door ay ku leedahay Jabuuti Muuse Biixi wuxuu la hadlay oo ka dalbaday Ismaaciil Cumar Geelle oo saaxiib yihiin iyadoo wararka qaar xitaa ay sheegayaanba in Muuse Biixi uu haysto baasaboorka Jabuuti oo uu ku dhoofo dhinac kaleetana haddii ay ka yihiin ehel iyo qaraabo ay ka yihiin ay wuxuu ka dalbaday waa Ismaaciil Cumare inuu dedejiyo oo si dhaqso ah loogu yeero Xasan Sheekh labada dhinacna la kulansiiyo Soomaaliland ayaa doonaysa inay la fariisato dowladda federaalka taas oo ay u aragto inuu culays siyaasadeed kaga degi karo Muuse Biixi oo ay haystaan caqabadaha gudaha Geelle ayaa doonaya in kulankan hadda qabsoomo xilli ay Villa Soomaaliya ku jirto warwareeg siyaasadeed iyadoo keentay saddex shuruudood oo ay ka mid yihiin in la aqbalo dadaalka duquuda dhaqanka ee ka tagay koonfurta dalka kuna sugan Hargeysa waa qodobka koowaad si guud ayaan horta u dulmarayaa ka hor inta aan ka jawaabin saddexda su'aalood ee qaybta hore aan kula wadaagay Xasan Sheekh waa uu ka warwareeganayaa waana waxa ugu fiican oo la rabo inuu sameeyo Xasan wuu ka warwareegsanayaa in la dedejiyo in lala kulmo Muuse Biixi oo wuxuu leeyahay marka hore isna cadaadis uu saarayaayo Xasan Sheekh isna cadaadis uu saaraya Muuse Biixi oo wuxuu leeyahay duqowdaas marka hore la fariiso arrinta laascaanoodna heshiis ha laga gaaro markaas kadib ayaan kula kulmi doonaa micnaha Xasan Sheekh hadduu arrintaas ka dhabeeyo waa ay fiican tahay wararka qaar marka waxay sheegayaan Xasan laba mid buu u furay Muuse kow waa tan hadda aan ka hadlayo oo ah in marka hore Muuse uu la fariisto duqowdii dowladda federaalka ay dirtay mise laba in ergadii loo xil saaray arrinta Soomaaliland oo uu ka mid yahay Cabdikariin Guuleed in loo diro Jabuuti si ay ula kulmaan Muuse Biixi intii Xasan Sheekh uu la kulmi lahaa labadaas shuruudood ama labadaas arrin ayuu muxuu ahaayay ayuu hordhigay Xasan Sheekh Muuse Biixi
marka tan u fudud waxaan filayaa inay tahay on in uu muxuu ahaayay in arid duqood inuu la kulmo waayo Muuse Biixi haduu la kulmo Cabdikariim Xuseen Guuleed wax faa'iido ahna uma keenaysa isagana sumcad xumo ayaa muxuu ahaayay ku noqonaysa sidaas darteed in culayska marka haysto waa maxay oo dad badan is weydinayaan culayska hortu badan yahay Muuse Biixi haysto waadna ogtihiin idinkaba laas aanooda culayska haysta duqeydii Hargeysa joogta culayska haysta oo iyagana riixaya beesha caalamkii oo Mareykankii iyo UK oo kamid ah dalalkii taageeray Soomaaliland ayaa culays saaraya gudaha hadaan fiirinnana xubnihii iyo kooxihii mucaaradka ayaa culays ka haysta doorasho inuu qabtaa la doonayaa culays haysta in dhinacyo badan ayaa wax oga furan biyo oga furan biyo sidaas darteed hadii dawladda federaalka xitaa culays ka haysta waayo waad arkaysaan oo Xasan Sheekh la kulanka Muuse Biixi muxuu ku xiray duqowda la heshii ama marka la soo heshii arinta laas aanood xal laga gaaro sidaas darteed nacyo badan ayuu rafaad kala kulmayaa isku soo wada du marka haduu Xasan Sheekh la fariisto waxay noqonaysaa in Xasan Sheekh uu culayska hoos u dhigo haddii Xasan Sheekh culayska uu hoos u dhigo wax badan ayaa ka qafiifaya Muuse Biixi sababtan ku sheegay sababtu waxa weeye dalalkan caalamka ee culayska saaraya Muuse Biixi waxay u soo dhaxmarayaan dawladda federaalka iyaga si toos ah muxuu ahaayay culays uma saarayaan hadalkaas iyo baaqaas oo ay diraan ma ahane culayska inta badan dawladda federaalka ayay u soo dhaxmarayaan sidaas darteed Xasan Sheekh hadii uu hoos u dhigo cadaadiska la saarayo Muuse Biixi iyo maamulkiisa wax badan oo badan ayaa hoos uga dhacaya Muuse Biixi marka qaab kale ma hayo hadii xitaa fiiri waxaan ku sheegay wax yar oo dhici karo ayaan ku sheegi karaa ama culayska ka yareen karo hadii duqoydaas la yiraahdo dib u soo laabta Muuse Biixi sidaas ayuu nafis ku dareemay waayo hadii duqeydaas Hargeysa ay kasoo tagaan iyagoon wax heshiis ah la soo gaarin ama wax heshiis ah aan la gaarin Muuse Biixi maamulkiisa Muuse Biixi hokal ayuu ku dhacayaa waayo maxaa la oranayaa qaabka keliya ay Soomaali ay ku heshiiso waa in duqowl isku dira iyo isima inay wada fariistaan isimadiina Hargeysa laga soo ciriyay ninkan nin diyaar u ah wada hadal iyo nabad ma aha Muuse meeshaas laba gid lagala boodi karaa sidaas darteed marka dhibaatooyinkaas waa waxa ugu yar oo Xasan Sheekh uu muxuu ahaay uu sameyn karo waxyaabo badan oo culaysku uga yareyn karno way jirtaa intaas aan uga gudbo su'aashayda marka oo hore aan isku weydinay aan jawaabtooda ayaan raadinaynaa kow horena waan uga soo jawaabnay qayb yar oo ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh ma la kulmi karaa Muuse inuu la kulmo horta maba fiicno hadda oo culayskan saaran in looga faa'iideystaa ba fiican Muuse Xasan Sheekhna diyaar uma ahan inuu la kulmo ilaa duqeydaas ay kala soo heshiinayaan Muuse haddii kaleetana waxaa macquul ah in loo diro Cabdikariim Guuleed taa waa mid midda labaad ee aan muxuu ahay isweydinay oo su'aashan aan isku weydinay waxa weeye Muuse Biixi maxaa looga hadlayaa kulankan kulankan waxaa looga hadli lahaa laas aanoodna waa looga hadli lahaa waxa ugu weyn oo uu Muuse u dalbanayo ma aha wada hadalkii weynaa oo la yaqaanay oo soo socday oo Ismaaciil Cumar Geel uu kasoo qayb qaatay oo ma aha Turkiga uu qayb ka ahaa hadalkii weynaa oo Soomaaliland iyo Soomaaliya ma aha Muuse Biixi waxa weeye wuxuu arintan kaleeyahay dana gaar ah oo arinta laas aanood ah arinta kale danka ma yani arinta kale oo Soomaali weyn iyo Soomaaliland ma aha arintu u jeedo waa arinta laas aanood taasna in loo ogaadaa yaan loo maleyn wuxuu u dalbanayo Muuse Biixi waa arintii Soomaaliland iyo Soomaaliya ma aha taas tan laas aanood ayuu qorshihiisa ay tahay inuu kala hadlo Muuse Biixi Xasan Sheekh hadaba arintan waxaa daawada xaqiijiyay Faisal Cali Waraabe oo bogiisa muxuu hayay Facebook-ga arrada Twitter-ka ku soo qoray haday suurtagal noqon karto halkan ayaan idin soo dhigi doonaa luqadda Ingiriiska ayuuna ku qoray wuxuu yiri sidaad iminka arkaysaan Ireland Muuse is pressuring Xasan Sheekh Maxamuud to hold meeting with him one to one
he is playing with fire. Wuxuu yiri waxaan ogaaday ama aan muxuu haye yani aan xaqiijiyay in Muuse uu cadaadis ku saarayo Xasan Sheekh inay qabtaan meeting ama kulan folka fool ah ama is-arag ay is-arkaan one to one la yiraahdaa ama face to face. Sidaas ayuu pressure ku saarayaa ama culays ku saarayaa. Wuxuu sii raaciyay wuxuu ku ciyaarayaa dab. He is playing with fire. Yani anaga ayaa meesha joogna wax badan adiga dhankooda ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yiri if Somaliland Somalia talks ever will resume or if or rather if Somaliland Somalia talks ever will resume. Hadii wada hadalka Somaliland iyo Somalia dib la isugu laabanayo it can only resume after free and fair presidential elections and should be guided by legally elected president who enjoys legitimacy. Wuxuu yiri hadiiba kulan la isugu soo laabanayo oo Soomaaliland iyo Soomaaliya kulan ay isugu soo laabanayaan waxa la isugu soo laaban doonaa only kaliya after free and fair presidential election kadib marka ay dhacdo doorasho xaq iyo xor ah and should be guided by legally elected waxana kulankaas ama wadahadalkaas hormuud u noqon doona madaxweynaha markaas sida sharciga ah lagu soo doortay kaas oo ku naawilayo doorashada xaqqa ah ee lagu soo doortay. Si kale markaan u dhigo Soomaaliland iyo Soomaaliya kuma soo laabanayaan wadahadal ilaa iyo la helo madaxweyne cusub oo hoggaamin doono wadahadalkaas madaxweynahaas oo si sharci ah loo soo doortay. Faisal Cali Waraabe ayaa qoraalkaas qoray wuxuuna qoraalkan xaqiijinayaa wararka hadda aan kula wadaagay horena aan kula soo wadaagay ee sheegaya in muxuu ahay Muuse Biixi uu cadaadis xoog leh uu ku saarayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in ay wada hadal yeeshaan iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kulankaas uu dhaco iyo haddii isbeddel kale uu dhacaba daawada wararkeena kale ayaan alaba idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Halkan adiguna isha ku hay warbixinadaas oo faahfaahsan iyo kuba kaleba wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dalo uu raali ka noqdo. Daawade iyo golol aan intaas soo afmeero barnaamijka xusuusnow maanta sawirro aan caadi ahayn ayaa baraha bulshada lagu waday oo ah isimada dhaqanka iyo odayaasha iyo dhalinyarada oo ku shiheenaya si nabad ah magaalada Laascaanood, taas oo dad badan ay ku sheegeen in ugu dambeyn dagaalkii labada bilood ama saddexda bilood ku dhibaad qaatayba inuu ku dhow yahay guul. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga nabadi.